وربنا لما بعنا أملاها مجالنا جوجنا ما أنتوا وبحوا مدر دير عدو أو قعدت كوه يستي مرة معنا قضبات بدنا نادينا كهلو دتك ديجان كأو دل كان أول شيء هن دريما إن دمان هاد مجال إيكو دم قيهين وعدو أو كقحي وقف كنا ولا كرت أي سنجرين وهاد مجال بنان كده إيوه دجوجان هرت دمان وحنا قعد سنة دتك شعب كوه ديجان كجوجو إن المجال ده كسر لابتان dad kan deegaanka joogo waa dadka walaalihiina oo in soo gurmaday oo nin walba in hebel loo yaqaan oo dad xoola iyo gaala in ku soo duushay iyo dad inay xoolihiina qaataan u socda meesha ma joogan dad meel u laabahaana ma jiraan waxaan dareemaa dadka qaar inay isleeyihiin magaalada waa la yimid waxaan laga noqaha waxaan noqday nin aan dhulka lahayn laakiin nin dhulka leh meel u laabt ma jirto dadkan socdo waa dadka magaalada aan lahayn oo dhulkan ku dhashay oo qaarkood guriyahan ay degan yihiin oo waalidkood aad tihiin dhammaanteen dad saas ah nahay dad meel u socdo ma lahan magaaladan cadawgu boqolkiiba boqol waxaan gaaranti u sii haynaa in cadawga laga difaacdo intana laguma ekaan doono hadduu alla yiraahdo insha allah meelaha kale oo in ka haystaan oo ay ku sugan tihiin oo hadda noogu dhadhow sida u dhaqsaha badanaa lagu soo gaaray hadduu alla yiraahdo insha allah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka sinaba looma kala harayo ayadoo nooc walba loo isticmaala laakiin waxaa ogaatiin nimanka dhulkan qabsaday oo ku habsaday qaab jilcan kuma imaanin xoogay ku yimideen xooggaas ay ku qabteena looga saaraa haddana cashiro kulul waa loo soo dhigay waxna waa soo arkeen hadda inta hartana waa la dhammaystiray hadduu alla yiraahdo insha allah waxbaha cabsanina marka nimanka niman jilcan waaye dadka shacabka bisay ka adag yihiin inay madax ka garaacaan oo xoolihiina ay qaataan oo gabdhihiina ay wataan oo adinka inay bahd dilaan oo sharaftiina iyo magaciina ay tirtiraan ay u socdaan waana hadda waaba tirtireen baa hadase ku socoto maxaa yeelay waxaan ka dareemaynaa magaaladan weyninka ay qabto inuusan maanta hal qof uusan ku jirin wax inay haara ma jiraan waxaa la rabaa qofka bini aadamkana intuu nool yahay sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa inuu ilaalsado sharafna meesha ma jirto haddii gurigaagii aa ku nooleed oo ilmaha aa ku haysatay inta lagaa bixiyo lagu yidhaahdo duurka u bax ma soo geli kartid duurka markaa gashan inta lagaaga daba yimaado xoolahaaga lala baxo ayadana aan lagaaga sii harin beerta aad tagtay lagu yidhaahdo falama kartid marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabayha walaalayaalow magaaladiina ku soo laabta dadkan waa dadkiinni shacabkii walaalihiin waaye qof meel inkaga socoto ma laha inta hartana waa dhammaystirinaa biidnillaahi alkariim dowladdana waxaan rajaynaynaa inay ayada